banaan baxaan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacay magaalada madaxda gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay inuu hakad galo guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Dadka dhigaya banaan bax ayaa jaray wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ku gooyeen dhagaxaan iyo taayiro ay gubeen. Mana jirin wax isku socod gaadiid oo maanta ka shaqeynaya Beledweyne. Inta uusan bilaaban banaanbaxa Beledweyne, waxaa subaxnimadii hore xaafadaha Xawataaka iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne mar qura ka bilowday dagaal qasaare geystay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiya uu hogaaminayo Jeneraal Abuukar Xuud, kuwaasi uu ka soo horjeeday safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku imaan lahaa maanta magaalada Beledweyne. Dagaalkii ka dhacay Beledweyne waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay ilaa iyo 3 qof oo nacyadii dagaalamay iyo dad shacab isugu jira, waxaana maanta guud ahaanba kacsan xaaladda magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii dhigaya banaanbaxa ka dhacay Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen oo la sheegay inuu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle. Afarta xaafad ee Beledweyne waxay la iska celinayaan rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo kusoo duushay oo dadkii dulmaha haysa oo maatadii lahay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalimaha oo ilmihii iyo manaay dumarkii iyo dadkii waayeelkay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga istoortaan, diyaar u yihiin. Ma rabaan in oo kor looga tuuro Hirshabeelle, ma la doonayo. Caawiye casri ugu taagan yihiin waddankeena inaa u dhimanaa diyaarunaa. Inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabagee dooni mayna, Cali Guudlaw dooni mayna, Hirshabeelle dooni mayna, annaga Hiiraanana, Hiiraanana. Wax kale dooni mayna. Waxaan ka ciiroodsanahay. Oon u soo banaan baxnay xaquuqdeena lagu tuntay lagu ciyaaray dadnimada in la saajiyay oo maxay ahatay gobolkan aan u dhimanay u soo dhibtoonay u dhaawacnay raggeena ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahatay oo ku jiro qabri ugu jiro oo maanta nin naga kareeyo inuu maxay ahatay maanta xaquuqdeena oo ku tunta rabno mana doonayno. Cadar waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shaxuuda reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Xaquuqdeena oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa. Magaalada Beledweyne waxaa maanta la qorsheynayay inuu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowr jeer oo hore lagu hor istaagay safar uu ku imaan lahaa Beledweyne, waxaana maanta qasan xaaladda guud ee magaalada madaxda gobolka Hiiraan lamana oga waxay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Beledweyne. Mana jira ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan Hirshabeelle oo ku saabsan guud ahaanba banaanbaxyadii iyo dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen, Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.